دكا كنول دك مذا ما هداي قبل كشبة الله ده حي أي على دالا دع يا حالات بين عادنيمو كأصاب تي راب كي كداي معلومة عن دك مذا ما هداي أي أصاب تي إني كبرك عن أجري هودا حكي هري دك مذا ما هداي عبد الله علي فروغلي يمتحونها دولة هير شبة الله مدن علي جود الله وحسين يمسؤولين كلا أي ما أنت عدد كي كصاب برك عن أجري هودا وصميين مال لوج صمي راشين كبسيل قاركمي ده عدد كي كفا إذا استي راشين كان أي شيء إني أبا هين قرمة بني آدمي ما لا هذا ما كان رسول ما أبسني بل كان يبيع قري وما سنتين ما سنت خلوا عركني ما صابني ما ساكن ناس كان هاي بيع نقوي هاي أنكوا بعهم ما هاي بيع نهاية روا نهاية الموحنس ما لها سأقولي بحق نافي بحار ما إن جسوع قارستي دلك يدب دلك جرو يومك وبيا نهاية روا نهاية وحن لا نملة دوبيشي فشخ منك فشخ بناك دب أتبرم كشذنا مرها دلك يدب تي دبلة أنا جسوع قار ودي عشان كسرن دك ماذا ما حدا يجوا بالكعشة الله هذا حي ayaa baaq u diray masuuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya madaxda dawladda Hirshabeelle iyo hay'adaha samafalka in ay dadkan gargaar bini'aadnimo la soo gaaraan dadkan waxay u baahan kalma bini'aadan dadkan waxay u baahan taakulin xukun masuuliyadooda militarigooda shacbigooda madaxdooda saraakiishooda waxay u baahan yihiin in la kalmeeyo kaligooda wax qaban karaan waxaan wax qaban karaa intiis ilaahay wax u dhiibay madaxweynahana maanta hawashadii ka baxday degmada Mahadaay odayaalkii waramay warkoodii ma saluugin kulkoo ka qaaday gacantiisa waana soo gaartay oo noogu soo horeysay midii caamka ahaa dhiman middaa la caam waa kaalmo aleena muslimiinta oo muxsidada muslimiinta hadda oo markaysa sadaqada la bax oo markaysa degmada aan u dhashay anuma Soomaali ah aanan ba muslimiinta caalamka ahato aleena la baxan sadaqo waa sadaqa jaariina dad qofii biyo ku jiro oo markaysa waa dareemi kariya oo meel uu dhulka dhinaca dhugeen haysa meel uu bujiga ku shaqada oo la haysa dadka qaar kiis hadda aanan meel waxaan taaganahay laamiga aan taaganahay muu gudambis inta kale biyo ku jiro halada dhil hadda fadhino inta hadii lagu waqti khamr biyo la helaa la hadii lagu waqti biyo la helaa على ذا الليل هذا هنا وقت مدي ده هذا قانا قبر مرسن وحلين لعي محسنين تا ودعا الله بحضه علينا لوان مدح ذي الشباب داران مدعوين علي حسين علي بن لوي وحنو من هذا علينا مركز المجال ده أنا المجال دي ستاي إنه تبين هم بس جيدة تاي وحنو من هذا علينا ورجع هو هري وهي الشباب اللي نسوق قارن وسوق عندي ما أشكي سان وسوق قارن مانتا أكون ده مصيبة وما تقنع الله كاني waa idinku ku dhaxjiraan laba yiri ku dhaxaysa meeshan waxaan baaq uga dareynna xeeladaha gargaar si degdeg ah inay maadaan la soo gaaraan xogeyii hore ee degmada Mahadaay Cabdullaahi Cali Furuqle ayaa san dhinaciisa ka hadlay xogeyii hore ee degmada Mahadaay Cabdullaahi Cali Furuqle ayaa san dhinaciisa ka hadlay xogeyaha degmada Mahadaay Axmed Tuure ayaa ugu dambeeyay halka ka hadlay Liban Cabdulle Maxamed Libaalka wa Somali Cable TV degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha dhexe maamulka degmada لما واحد نقول سلام السلام تا السلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام هذا البطن هم مبويحيو ماشان لبعت هذا كجرت الدقمة ما هداي فتهذا فرب أنا كذا عي الدقمة وحي كصوب الله بتا لن كان وقوي إجي وحينا كأتا يسبون markadan ka wubiga laga taydiyo dhinac walbana tuulayaashooduna way barakaceen waaxuuna waa barakaceen degmadaana haday hal meelo laga soo gali kara ma jirto dhinac walba way ka go'day maanta hoy ay ku hoysa ay ku hoydaan ma heestaan meel ay ku harsadaan ma heestaan musquluhu iyo waxa isku dilaacay boosaneerada iyo biyaha wabiga isku dilaacay asa qolalka u galay cudurka ka dhacay macluul iyo cagabararay umadu gaartay umadan dalaga u bixi jiray dalagi waa ka baabay xoolihiina way ka baabeen xoolihii markay ka baabeen gurmad caalami ah international ana lama heli meeshan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan uga mahad celiha kalmada koobaad oo biriga saddexda maalmoodo koobaad dabka lagu shido oo biriga
ummadu waxay u baahan tahay guriyoori waa go'eene waxay u baahan yihiin goobo kale ummadan si masiibadan looga badbaadiyo dib u dejin loogu sameeyo xaaladan goobo caafimaadna ma haystaan cuntana ma haystaan hadda maanta hay-adda masiibooyinka qaranka oo hogaamiya maxamuud macalin waxay ka been abuurtay inay degmada mahaday gargaar bini'aadanimo ay la soo gaarto degmada mahaday iyo degmooyinka ku xeeran gobolka shabeellaha dhexe wax gargaara hay-adda lagama hayo madaxweynaha qaranka golaha wasiirada hay-addaas waa la magacaabo madaxweynaha qaranka wuxuu ku dhawaaqiyey inay hay-addaasu meel walbay masiiba ka dhacda bini'aadanimo inay tag xogeeyaha degmada mahaday axmed tuure ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinaayo